السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سومالي واني سلامي وولالكي بوك عبد الرحمن. والله هدا جنالكي كل سبتين سبسكرايب لايك هدا هوري إلي جوتين وكما سنتين maanta waxaan ka hadlayaa dadka Soomaaliyeed ee abaarta haysto inuu Ilaahay abaarta iyo dhibka iyo qaxarka ka dulqaado oo Ilaahayna raxmadiisa uu nasiiyo anagii intii muslina waa u jeedaan meeshan waa u jeedaa waxa ka daayo roob Ilaahay wadankeena roob noo sii dadkeena gaahida ka dulqaad dadkeena waxaan u sheegayaa oo muslimiinta oo maalin walba dhiiga muslimka ku daadinaya waxaan jirin waxaan leeyahay walaalayaalow dhulkan Ilaahay baa iska leh Ilaahayna dabbu dhul walba dabbu ku barwaaqay oo ku nool cid kale ma jirto oo dhiig karta dhulkan anaa leh markii adiga lagu uumay dhulkan adiga lagu ma keenin Ilaahay baa iska leh oo dhulkan dadku ku abuuray dadka lama rabo marka in dulmi iyo balaayo iyo dad masaafiriin la iska dilay iyo adduunkan waxa way moogtahay waa qaxari dhib marka waxa la rabaa dadka Soomaaliyeed ee walaalaheeya waa u jeedaan roobka meeshan ka daayo waa u jeedaan raxmadda Ilaahay uu hooriyay marka waxaan ii sheegayaa dulmiga iska daaya dadka dhiigo waa u jeedaan roobka meesha ka daayo soo jeedin dulmiga iska daaya oo iska daaya laqadabada gooyada iska daaya Ilaahay u laabta oo roob doon sameeysta iyada kale waxaan laga rabaa Soomaaliyeed inay isku gargaartaan walaalihiina dhibka haysta oo oonka haya iyo gaajada haysta inay u gargaartaan oo waxa uu awoodaan siisaan marka raxmadda Ilaahay aka qoosanina oo Ilaahay mar walba barya inuu raxmadiisa nisiiyo waxaan leeyahay iska daaya dhibaatada iyo qaxarka ku jirta mar walba aleedii reehebelana war aakhir reehebel laga ma yaqaan aqoo adduuni aakhirna way kala badan yihiin walaalayaalo waxaan leeyahay Ilaahay u soo laabta ummadiisa yaatiin marka waxaan leeyahay waan islaamay 114 marka waa kaas assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh